shirjir ay si wada jir ah u qabteen afyeenka ciidanka booliska Soomaaliland iyo taliyaha ciidanka Birmadka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqeen si wadaan hawlgallada ay ku sugeen amaanka iyo kala dambeynta guud ahaan Soomaaliland iyagoo meesha ka saaray in aan hawlgalkaasi ay wadaan ciidamadan u jeedadiisu ahayn in la beegsado timaha dhalinyarada balse ay raadinayaan cid kasto waxyeelow geysanaysa shacabka Soomaaliland gaashan la sare Faisal Xiis cilmi afyeenka ciidanka booliska Soomaaliland ahna taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa ka hadlay shirkaasi jiray oo lagu qabtay xarunta tarisa guud ee ciidanka booliska Soomaaliland waxa uu isku leeyahay inaanu si adag uga wadaxino hawlgalkii ku saabsanaa ciidanka booliska hawlgalka ballaaran ee ciidanka booliska ay wadaan waxa weeye mid lagu laalan lahayo nabadgelyada guud ee dalka mid lagu soo qabanayo dhalinyarada fidmadayaasha ah ee xafladaha ka dilacay mid lagu soo qabanayo tuugta moobilada suuq ku dhacaysa waa mid lagu sugayo nabadgelyada guud ee dalka iyo bulshada Soomaaliland intaba mid istaagay ma waa mid soconaya inta ciidanka booliisku ka jiro hawlgalkaas ay ciidanka booliisku ku jireen waxa ka soo ifbaxay in xubno ka tirsan ciidanka booliisku ay nimo dhalinyaro ah timaha ka xireen arrintaasi ma ahayn kama mid ahayn ujeedada hawlgalkayga waanu saxaynaa haddii ilaahay ka dhigo waanu saxaynaa haseeshee micnaheedu maaha micnaheedu maaha yaan xilka iyo waajibaadka loo gubaday siduu ahaa loo gudanin waa la gudanayaa tuugta waa la qaqabanayaa diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliland leedahay waa la ilaalinayaa sida uu dastuurkeenna iyo sharciga loo dhigayo mid laga hadhayo maaha waxaan halkan aad iyo aad uga soo dhaweynaynaa dhalinyarada Soomaaliland ee milgaha leh ee sharafta leh ee hadda jir ciidanka booliiska la shaqeeya arrinkaas sixitaanka ee hawlgalka ka soo dhex baxay waxaa dhammaan la faray ciidanka booliisku inay sixitaankaas ku dhaqmaan.